ilaahay baa mahadan nagu siinay ee fursadana siiyey intana oo culimo inoo timaado oo noo duceeyaan waa wax dhif iyo naadre dadku ay u helaan marka aada iyo aada baan idinka mahadnaqaynaa ciddii noo keentay khayrkaa iyo intaasoo culimo ah iyo ducadii iyo wixii wanaag ahay dadka farteen aada iyo aada baan ugu faraxsannahay ilaahay baan uga mahadnaqaynaa idinka siiyey idinkana waa idinka mahadnaqaynaa intii ka hooshootayna waa uga mahadnaqaynaa waananu jecelnahay mar walba iyo goob walba intanoo culimo ah oo ummadda odhanka imanaysa oo khayrka iyo wanaagga if iyo aakhiraba nafaraya inaynu xusuusiyaan annaga iyo ummadda iyo waa hiil waa garabgal aanu aada iyo aada soo dhaweynino dadka ka shaqeeya diinta iyo wanaagga soo dhaweyntaa kadib hadal badan malaha maanta halka kama fura oo waxaa la yidhahdaa dee ninka dheera wax lama tuuso ninka aqoon badan wax looma sheego dee markaa intanoo culimo ah anigu hadal aan kii aanu qaanay dee halkan ma yaallo marka waa iska gaagaabsanaya marka hore aniga iyo culimada anigu waxaan umaleya inta halkan fadhida ma wada aqaano badankooda waan ka weynahay inta horta aan garanaya sheekh xasan cabdisalaam baa wuxuu weyno dee aniga xaggay waa ka inayar waa caruur sheekh mustafa on dee islahawaani weyno waaba kal iska riixay labadaba dee dhan ba iga macalimiidoo sheekh mustafana ummaddao dhan baa dhegeysta ilaahay ka abaalmariya wax badan buu ka taray dhinaca diinta nabadda horumarka aqoonta waa nan aftahamo ilahay wax siiyey oo maqaalka suleed dhegeysta waad ku nagaanaysa mara buu mushkilada ahaysa aan ka dhegeysta isagoo xalinaaya jazaaka allah khayr sheekh xasanna dee waa raggii soo bilaabay diinta sideetameed soo iyagoo caruura dad badan soo tababaray anigagana aan wax badan ama bugaagu ii keeno i baray ama waano intaanana soo joogay aniga culimada horta anigu culimada waxaan ku garaadsaday iyadoo culimadu aada iyo aada loona karaameeyo ilaahayna karaamiya awood siiya wixii ay dhahdaan baa laka aqbala markaaba markaa maalintii dhowito taarikhu waa iska saxaysaa markii la yidhi janan baa la socday waadada ayaan ku yidhi janan iyo culimo maxay isu keenay anugu jannada sas baan ka qabayo jannadii culimadana laaya aayadana fasaqay marka markaan janan maqlo kii yararka naga xidhay waadada ee aayadaha naga bedelay ee dee anigu sheekh culimada la socdo oo sheekh oo xaggii diinta jannaba ka qaatay yetaaga waa ku ducaynaya waana kaaga dambaynaya anigu dee janan ma gaala koronelia baa la yidhahdaaye janankii islaamka noqo oo waa kugu dabagala hadda noo qaado baarka allah fiik janan diinta inoo haya weliba saada adiga marka jananka soo socda walaa fiisa walaa hadal sheekh galab kale waxaanu siinaya ciidan dee sheekha seefti ku qaado waxaanu idinka maganahay laba duco iyo laba farimood oon iska codsanayna horta somalilan iyo soomaaliba nabad guduceeyey dowlad ahaan maaha tuulo tuulo nabad guduceeyey soomaali khilaafkaa ku batay oo meel walba gaaray khilaafka waa aada iyo aada inooga ogfaaday soomaali inta ku hadashaba waa ka simantay meel waliba marka haddaa culimaad tihiin ilaahay inaanu barino nagulana dadaala in dadka loogu duceeyo door weynaa ka qaataan sii dadkii hore in dadka la baro nabadda oo khilaafka laga anu markaa yaraa laydin sheegaya mig soo kagay culimada sanadkumar bay soo bixi jirtay geela maraa laga bixin jiray iyagoo boqole iman jireen waa la kala boobi jiray tawadaa la shido ayaa geela maraha iyo sakada iyo ducada waxay ahayd yani xajkoo kale markay culimada daan marka jiidaa malaya hawdkoo dhama mari jiray dee idinkana sidoo kale aad ka raba ama gawaari ka xajta ama lugeeyo ina sheekh cali sufaan halkan maraya haddii la yidhaahdo hubka waa la wada dhigi inaad tiaan dadka war bal aakhiriintaa gaarisaan nabadda oo reerreerka ay isulaynaysaan iyo tuulo tuulada iyo ceelasha la isku haysataan ta iska daayay waa mushkiladu kusoo arka soo baxdee taa waa iska codsanayaa in nabadda duco iyo ficil ba ku darsan jana calan u qaado nabadda soomaalida tuulo walba dhexdeeda maa waa inuu dabada kasoo bilaabana waana caam meel walba ka taagantay maanta laba somalilan waxay uga ducaysaan laba waxyaalood duco waa laga aqbalay oo waa nabadda oo haddii runta laydin sheego nabadda tiirka koowaad waa culimada
mustafa iyo xasan baa la fadhiyay iyo intooda kale annagoo jabhada gaar fadhina ayay nala daba taagnaa qaladoog jirtaa kada waa nimanka noogu dhiiran maanta haddii qalad dhaco wax layga tirsado oo laga madaxweyne ama dowladdu qaldan tahay nimanka aan cidda weydiinanta albaabka ga dhuftaan dhig wax hadayso waa iyaga saaxiibtinoona way ugu dhici karaan aqoona way ugu dhici karaan go-aankoodana waan aaminsanay inaad danaysanan iyagu ee waxay ka hadlayaan dad qaraayt mararka qaarkood aan iskoo diidana ray marka culimmadu heerka sida joogaan iyagaa kowka culimmada lafteedu waxay u baahan tahay looga ducaynaya khilaafka waanu wareeranaa labadii culimmo hadday kala jiitaan wa markay laba kitaabu kala jaaday akhriyaan midbaa seefta qaado midday dhaa mee adeer sulxa ku eg dee waa dhibaato marka culimmada lafteeda in aada iyo aada loo badiyo xagga nabaddan anugu ogolay waayo nabadda iyo sulxaa dhaama in laysu qaado budka marka intaa la xoojiyo waxaa la lixii culimaa ee sulxaa wada ee mashkalada ku caqli ku xalinayana arday baan ahay waan daba socdaa marka in ataana ka qayb gashaan baa loo baahay ta saddexaad faqriga soomaali cumuum ka dhigay ee soomaali ay la wada baahan tahay cidda ka saari karta ee mas-uuliyadda saaran tahay waa culimada waan ku celinaya daliilna waan haystaa culimada waa tiri haddii sakada culimmadu maamusho sakada soomaalilaad maanta sheekha adi intaan u dhimi waa dastuuri waanu fulinay shaqo kuma lihin culimmadaa loo dhimi fudmaduna wada joogtaa qof waliba oo waa ka raalle aniga madaxweynaha ka bilow in sakadii la ururiyo oo dadkeena dayacan lagu daryeelo waana taqule lagaa bixi kara dhibaatooyinka gacan bina aadmi oo kaliisa laga soo ururiyo waxba naanfici maaya soomaali anfici maaya soddon sano wadin weli meel ay khayr ka keenaan lama arag horanayn badan baanu idhahda markaa tana waxaan ka qotanaya maanta aa isu dhantiyine magaalo walba sakadeedu ku filan tahay iyo deegaan walba eh sakadii ha la ururiyo oo sidii islaamku sheegay ha loo qaybiyo oo annagu waan ku wareejinay ciddii hawshaa lahayd oo wasaaradda oy cumada kale ag joogto degmo walba waan ku celinaya soomaaliyaad waxaan isleeyahay gobol walba iyo distrig walba sakadeedu way ka saari kartaa boqolkiiba lixdan faqriga haya dee sheekhyaal xantana waa la isleeyogay maanta lacagta xagga culimmadu badantay shirkadihii maanta dee culimmadu badanyi markaa inoo maamulo oo faqriga hortaa iska saaro intaas waa intaa sida culimmadu waxaad kala qabato oo aada iyo aada u soo gurto mar labaadka aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waxaa koran culimmada ku baraabujinaya dadku waxa haysataan awood aan idin haysa aada baa laidin dhegaystaa dadku waxaad tidhaahdaan sidaa ay cawda u dhigteen masaajidka ma jirta cidka loo dhegaysta culimmada waxaad ka rabaa soomaali magaca ku hadlaa maanta dhibaatada joogta labada arrin baa haya faqriga iyo khilaafka eh waanada wax ka badan inaad qaadaan oloyarka idinku laba ka shaqaynaya anaa aad ku raaco saddexda kun ee ajirood u sheekh mustafa ee dhegaysanayso de intay sheekh bashiir baa ka dhimanay bilaalaha waxna ku dar dacad waa soconaysa sheekh mustafa ola yar joog hayo qaldan too kulba meel ka qaadanay aan arka dee ayaan dee usoo jeedinayaa intaasaa naga dhiman waxaan filaya labaa inaan wax badan kaga baxayno madaxda si dalka hogaamiya la dooranayo lagu daalaya daalaya waxay ahayaan waa yartay waa ta koowaad adduun ay wax ku maamulaan ma hayaan waxaan kuga bixi karaa inan walabaa kutusano intaasi waa iga waa arrimadeeda aada iyo aad baan mar labaad idinka mahadnaqayaa waa idin soo dhoweynayaa waa gurigiinnii markaad doontaan shakhsiyan halkaas waa sidaa ay kutubaadeen bay ka dhib tahay oo aynu wixii muslimka iyo soomaali lagu hordhamaya laga wanaajiyo wanaaga waa idinla dhisaynaa war warran male culimmada imaatinkeeda markay inoogu horreysay aad baan yaanu iska xirsaara sheekh cabdirashiid ammaanaan ku dhibo gurigii sheekha la geeyo waa kitaab qur-aana idinkuma qur-aanka bixiya waa kii uu baray quruxda adduunyada wax ka qurux badan quruxda aakhiro iyo karaamada ilaahay na hubeeye walaqad karamna bani aadama karaamada ugu meyne oo ilahayna siiye waxa weeyaan in naga dhigay dad muminiina oo ilahay qalbigooda geliyey diinta islaamka iyo yaqiinta taasna waa intii laga hadlayey muddadii koobnayd afartan maalmood ahayd ee midan madaxweyne adigoo runtii aanu kaala tashanay ay codsadeen in maanta mu'tamaradii laga qaban jiray yurub ay ku bilaabeen somalilan geyi soomaaliyeed mu'tamar nasab u yeelanay guud ahaan reer hargeysa iyo jaararka
هذه تكل كسناد دول دجان كصومالي ده تدور كيمي ودقي سنة ومن حلق ميد ماله كان عصت له علوم أنا له أوحوي ما دروت في صدق على جا إلى هاي سبحانه وتعالى نسيجي العلوم ده أي وعجده نسيبونا جا إن أنتي اللي قلت شري مؤتمر كا سن بتجليه ونقول سعودي وحبوق يحسي شراء ودعين هولكي وينا يعني كوكا ماشي من شرار كونغرس يلا حزابته ايا سيدي وزير سعد سعيد سبحان الله وحلو مركي وهرسي كلهم بلا دمبي انا هولكا كوكا يا اركي افرحت بيه انت هولكو بوحي رجع دمر وارس لكا دام دمر كنا قبض مي دبد اللي فردي روق حاله دبد وكهلي انا كنت عادي سوينا يخطي كعلماء سوينا يبدو روب كهري بعه يقف محاه جوجل شيء لورد جايب أي كجبوت كريتين حاجة ما أعرف محاه طبعا شيء روبكي وحاسس محاه كل قاعد الله هي دينته مدام ده حوينه هذا كبدين مايو إن شاء الله كلمة عبد الرزاق وسلم وفته جامينية الشيخ عبد الرشيد الشيخ علي السوفي الشيخ شيخ علي أمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلي اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما هذا ربي كذب بعد شكر الله تبارك وتعالى وحنكو شكرنا يا مظن مدحوين مسبيح عبدي مظن عبد الرحمن عبد الله زيلعي مظن عبد الرزاق خليف يا رجودن علماء دينك شيخ مصطفى إيو رجيسة بهدا صحافة بل إن يرضى إلهي سبحانه وتعالى وحو إن وافجيي إن سومالي لان دولة يدي حكومة يدي دول كيني آنو نمي شيخ عبد الرشيد شيخ علي سوفي أو عالم قارئ أو مقرئ أو مستويه سو ودافسين هاي صومالي أما قارد أدون كودان رقم ونضاء رقم واحد كا أو شيخ ابن الشيخ ابن الشيخ مركا وحا شرف وين إنو مذنب مدحوين موسى بيحي عبدي إنو نقصو دوييي سوماليلان وحان بعد شكر الله تبارك وتعالى شكري بلارن وقد بنينا مدحوينها حكومة وشعبا انتا نتشوغني وحان ندريني انا نتشوغنو دولك يجي دولة يدي داد كيني دائر يدأوين دمر يدقي dhamaantood qulubtayno fureen halkaanu tagna oo dadada mari waayay anigu ma cashooyinkan oo dhan war waajalankii ma aqaan meel aan isku baranayo malaha intii yareed oo kaftanka ahayd oo aan xajiga hawada u soo mariyay waxay ugu dareed markaa soo galay madaxtooyada Cornel Baba salaanta taagan oo war waajalankii marka deetana meel hayi taal mudan madaxweyne si ballaaran oo aan kala har lahayn ayaanu u jeclaanay Soomaaliland dareenka iyagu ama maxay ahaydayay qalbiga iyagu ama intaanu joognay maxay ahaydayay Soomaaliland waxaanan jacayl ahayn waxaanan wanaag ahayn waxaan soo dhaweyn ahayn kala ma aanan kulmin xukuumadda iyo shacabkaba taana qalbigayaga saameen xoogan bay ku reebtay anigu hadalka badin maayo culimadii baa joogta ragii waa ku dhanyahay dal iyo dibad ka yimi nin doorkii oo dhan baa jooga waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ku shukrinaynaa madaxweynaha iyo xukuumadiisa iyo maxay ahaydaya shacabka mar iyo laba iyo saddex iyo intaanu doonaba waa soo noqnoqonaynaa waxaana tahniyad ballaaran halkan ooga dirayaa
شعبك سوماليلان ملكستي جوغان وحان لنهاي نبض إي برارة إي برواقو كنولادا إلهي سبحانه وتعالى عز يشرف الله إذن كرديو أننا وإذن دعيني وأنا إذن محي أهيدا يي كرامدي آد إنو غسو دويسين أو علم ذهلك إذن كتشوكتو وأن محي أهيدا إذن كدرينينا ده تاريخ ذا قريسة سيدا وزير كويري هلكن وماشي أجوه الرئيسي وأنو كدور الناي عرّ الصومالية صومالي ميلي دقنت هايوردن تاسنا رنتي وإن محي أهيدا إنو أغاتان تمرك إنت نوكلا أني علم ذي النبا إن أن إمادو محي يلي نبض بلارنو تال محي يلي وناق يال محي يلي علم جعيلك إيو دين تتال بالين دويد باو حكرنا عذي هرقيسة مسابقة قرآن وأنا أدونك سيدة الشيخ عبد الرشيد بمرخاتي كيهاي طبنك قراءة قرآنك أيا وحلقو قبتها كويت إيو ميلا دورا هدايان كويت باكو كوبنين كويت كليوي وحكا قيبقلا وحلو ديرا محايا عسماد أدونك أودن عرب إيا عجم إيا ميل والبا وحكا سوا قيبقلا أفريا طبن كليا مركي يقبضني أفريا طبن سدحي طبن شيخ سيدة متاي ها وكويت عشده بشي هوري هل كان وحكا بعضي هرقيسة سومالي لان مسابقة دا طبنك قراءة لقو ترتميي وحاكو ترتمي دور إيا لباتن ترتمي تاريخ ذا مكدعن انتان اقناي وحاتار راع دا وحا ترتمي إيا وحاي أهاي ويلل إيا قبدبا وامد كلو آد إياد إيسو جيدتي ووحا إنا وحن باري إن أن كنو إحنو عسنو وقعان أذا كقارو هلكن إن المؤتمر كاكو قبرنو مركا شعبك إيا حكومة دا إيا محاي أهاي دا يي مدحدة با إيا مدن موسى بيحي عبدي وحان وتهنيين إيا سيدا أي أقرب تاقيهين دينتا إيا محاي أهاي دا بندو إيا موسى ندقيسن إيا مدحوين هيقا بندقيسن إيا يوليه دينتا إسلامكا إلى أن تدو دوسة إيجا سارن تاعي أو وحي يرو كدعة أو محي أنا إلهي آخر أي قبل سنية أد إيه أد بان أقول فرحي هذا الديرن أو قيمه سلة مركب مدن مدح ويني هل كاجا كود دين وجرجركا دين إلى أن تا محي هذا علم سود وين تا علم كرام وين تا ده أننا وإذين دعينينا هذا الكي أنت سجسكو على عليه وصحبه وسلم بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka raisul barlamaanka dhamaan way salaamaya jazaakumullahu alf khair in hadalka badin maayo waxaan ku soo aruurinayaa uun alxamdulillahi rabbil alamin bil qahr markii uu noo yimaadeen xuna abdurrazaq iyo wafdu hoggaaminayay oo ay naga dalbadeen in ay shirka islaamiga ah iyo muqtamarka inay ku qabsadaan somaliland hargeysan ay ku qabsadaan oo culimadii dibad iyo gudaba iskugu tagaan si sharaf leeyo ayaan ku qaabilnay way hebaan ku niri gogosh waa gogoshiini wadanku waa wadankiini dadku waa dadkiini soo dhawaada alxamdulillah mubaasharatan waxaan ka soo galnay oo la xiriirnay wasaaradda diinta iyo awqaafka wasiirna sheekh khaliil oo awwal ka helnay waxa waa muwaafaqadii koowaad marka si sharaf iyo qiimo leh ay alxamdulillah rabbil alamin u dhacay annaguna waxayna anaga dowrkana saarna wuxuu ahaa hadii ay ku rooyahay culimada soo dhaweyntoodii iyo in laga shaqeeyo sidii ay u nasan lahaayeen dawladuna nooma kala harin ama wasaaradda inta uu qafta han noqoto ama wasaaradda arrimaha gudaha han noqoto wasiir maxamed kaahin iyo tiimkiisa marka halka waxaan leeyahay jazaakumullahu khayran wa barakallahu fiikum adduunka waa lagu faanaa adduweynuhu magaalooyinku way ku faanaan inay qabsadaan dhacdooyin caalami ah dalxiiskay kordhisaa magaalada magaciida qaada waxa la yiraahdo soft powerka waxa la yiraahdo way oo maxay tola intaas oo imika intaas oo milyan oo qof ba ka daawaday online ka daawaday dhacdooyinka maxay tola ka daawaday market ku baad bixin lacag ku baad bixin adduunkana in la is market gareeya waa lacag badan bay bixisa marka waxyaabaha waa talaabo magaalo heblaayo waa tala yiraahdo waxa lagu qabanaya tartanka gaariyada ayaa lagu qabanaya tartanka maxay ayaa lagu qabanaya wasaaradaha dalxiiska iyo wasaaradaha lacag ku bixiya
oo u tartamo ilaada anaga noo keenah oo wad ogtiin imi kale la yiraahdo meel heblaayo waxa lagu qabanaya olympicii ba lagu qabanaya ama meel heblaayo koobkii adduunka lagu qabanaya tartanka adduunka ka dhaca weynaga og maxa la raadinaya waxa la raadinaya magaca in la raadiyo marka alxamdulillahi rabbil caalamin hargeysa caasimada soomaaliland bifadlillahi wa karami taxta ri'aasat muuse biixi iyo dowladdiisa inay noqoto meel lagu soo hanto oo qur-aankiina lagu tartamo wacdigii iyo waanadiina lagu tartamo waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran abaal baanu haynaa jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum sida ay dowladdu noo soo dhaweysay xaqiiqatan abaalkaan xitaa waan haya waxaan kaga baxayaa culammadii dibadda iyo gudahaba ka soo qayb galay jazaakum allahu khayran sacaadat alrayis intii dibadda kala socotay onlineka marka laga reebo kumaakum ayaa isugu yimid maxaytoolay oo life maxaytoolay u yimid muxaadarada bilaabmasa afarta iyo barka la furayo dadku kowda duhurnimo ayay sii fadhiisan jireen dumar yar markaas intay qaacadu buuxsanto ayaa hodheelkii weynaayd ogeeday mansuur ayaanu bac intaanu gogolnay ayaa ilaa garo meeshii lagu ciyaar jiray kubadda garoonkii ku yaallay hodheel mansuur ayaa lasii goglay geedadkii oo dhan bay dumarku ay gogladeen oo kuraasi iyo gogol maxaytoolay la dhigay maxay markhaati u tahay arrinkaasi arrinkaasi markhaati wuxuu u yahay shacabkaagu sacaadata ra'iis inay u ooman yihiin oo u baahan yihiin oo soo dhaweynayaan kitaab allaahi wa sunnata rasuuli sala allahu calayhi wasalam in loo sheego oo loogu celceliyo oo la fahamsiiyo khatarta xagjirnimada khatarta ay leedahay fahamka qalloocan ee diinta laga qaataana waxa keliya ee sacaadata ra'iis awdi kara ee yarayn kara waa cilmiga saxiixa ee sharciga oo la faafiyo iyo dad culammadu adduunku ay ku kalsoon yihiin oo culammadii dadkani diintooda u hayay ee culammadu kalsoonida u haysay iyo dadkii oo la istuso oo u yimaadaan halkaas waa halka koowaad ee aynu ku yarayn karno waxa laala wixii khatar ku ah diin qalloocan oo ina soo gasha marka inaynu sidaa aada u soo dhaweyseen sidaa u gacan qabataan inaynu tan iyo kuwa ka duwanba in aynu maxay toole samayno jazaakum allahu khayra wabaaraka allahu fiikum wasala allahu calaa sayidina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam wasalaamu calaykum waraxmat ullah bismi illahi raxmaan raxiim allahuma sali calaa muxamed asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ilahay waxaan ka baryaa marka ugu horeysa inuu kulanka iyo jamaca inoo barakeeyo kulan uu aqbalay oo alle agtii maqbuula alla inuu inooga dhigo maxaa yeelay kulamada dadku isugu yimaadaan saddex kulan iyo saddex golaa ugu wanaagsan golayaasha in khayr laysu farayo iyo in sadaqa laysku buurinayo iyo in cid lagu heshiisiinayo marka waa kulan ka mid a saddexda ilaahay kulamada uu ogol yahay intaasi waa iga muqadimo madaxweynaha madaxweyne muuse waa uga mahad celinaynaa kulanka iyo xukuumaddiisa madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka madaxda kale fadhida wasiir alawqaaf dhammaan kulankan gabagabadii nadwada kadib culimada qasriga madaxtooyada saakay madaxweyne ugu qaabilay jazaaka allah khayr markaana mahad celinayna waxaan ilaahay ka baryaa mid midha dhala oo inta cumrigeenna iyo kadibba loo aayo inuu noqdo kulankan midhaha ka soo baxa runtii khayr badan baa meeshan ka dhacay waqti badan baa la geliyey hanti badan baa gashay wuxuuna la qabanaya insaanku qabanayo wuxuu wax ku ool ku yahay marka ay niyadu daacad taho dar ilaahay tahay wixii kale laakiin wa habaan manfuuran daal iyo tacabun baa laga qaada marka ilaahay waxaan ka baryaynaa dadaalkii badnaa ee la bixiyey xukuumad iyo shacab iyo culimo inuu ilaahay inoo ka dhigo mid niyad wanaagsan ahaa oo ikhlaas ahaa oo rabbigay aqbalay taasaan ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala intaa bacdigeed madaxweyne markii xukunka iyo intaan la gaadin madaxweyne maadan ahayn oda shaksi baad ahayd kadibna madaxweyneaad noqotay kadibna adduunka waa ka tegeysaa adoo aan madaxweyne ahayn madaxda kalena waa la mid xukunka iyo kursiga ummadda u sarreeya aada fadhido mas-uuliyadiisana waa wataa imtixaankiisa ilaahay kugu asturo adiga iyo madaxdaada xilka aada haysaan allah idinku asturo waa naas la nuugayo caano badan marka afka lagu hayo marka ay gudhana wax ka khatarsan ma jirto xilkuna waa adag yahay arrinkiisu iyo mas-uuliyadiisu ilaahay xilka aada haysaan wasiire iyo madaxweyne ku-xigeenna iyo madaxweyne allah idinku asturo oo idinku ducaynayna mid allah agtii janno ku heshaan oo allah ku asturantaan agtiisa oo khayr ka heshaan ba allah idinka dhigo
وقت كلل وقت أدق آخر السمن تدكيسو أدقية هاي امتحان كيسو بدنية هاي با نلاشو يحلكو كسو بيقم وقبا قبا وقتي وقتنا وقتي وكدن بي وكسي أدقية وحوبا هاي سوچيد بدن وحوبا هاي هاي إلالين بدن وحوبا هاي تواجي بدن ولقوتو وحوبا هاي دلقات بدن انتاس او دن بي وبا هاي سوشيال ميديا هنا وديريو امتحان واقو ربال كاسي ماتشرين با لكن امنكا وح مدحوينك كستو حكمين كرا دي ماتشر ايضا يسقو فليوقف كو حرب شيء جاي وحان دردار ميا مدحويني دينتا اينات حوتشي سو سيدا اد هالا دادو نكمي تهاي وهو ولا دردار مينا نبدا انتا كرسيغا اد فليدا يحيلكا اقلقاغا مامولكاغا أقونت هذا دذالك هذا إن السجوج يسوع يحكم مدة يحكم كذا يسوع دين تا إلهي هرمرين تي هذا أنت إتالك هذا يعني إتالك هذا إلهي هو الدين ماي فتقول الله ما استطعتم وي وحياة غبتين الله كعب المريء وحبذن الله قوافج أضم به شعبك مدحوينها عدوت هاي ظروف بذن باك وحيرا فقر بذن باهيستا باهي بذن باهيستا حق عافيماتك حق طلع التعليمك حق دقالها حق يو بضنبوك لباتي سنة لكن وحكا قابت كيدو انت كرسيك اتكفر لذو كل وحكا موضا قابن كريسيد حيوبا هانت هاي وحكا قابت يا وقتي دير حيوبا هانت انا اتقرب يحوق وهشو كل يا وحكا اتكفر قابن كريسيد ماها لكن مركا الله اسكاش هذا شعب يا حكومات هيا وح بضن لقابن كريا dadka la tashigiisa qaybaha kala duwan bulshada in aad ugu dadaashid ganacsatada culimada wax garadka een dumarka ragga dhalinyarada la tashiga bulshada iyo dhageysigooda ciidamada iyo qaybaha kala duwan shacabkuna waxaan ugu baaqayaa waxa la wixii wanaaga waajib bay ku tahay in isku ka garab taagaan oo kala shaqeeya maadaama iyagu ku doorteen oo xilka ku dhiibeen waajib bay ku tahay إيكو عاسيان الدنبي بيكو طحي إيغانا وحان لا إياه وح الله وحي وناكسن سمعا وطاعا وإنكو قرب قلان هديغانا الله كوفوذي سبحانه وتعالى داد كاس باهن داد باهن قدين ونقراعا وعشادة سيكو هلانا يأذكت كوابوكا أقل دا تشيفة عسبتال دا تشيفة ميغا تشيفة واحد أختر كو أغان عن حيسن داد كاس أو داني حلكو دوا كساري وسؤالش ذا حوالجا والدين آخره إلهي أرتي سبحانه وتعالى ووحن أولي يا إلهي أكو أسطر حلك يا مسؤولية لكن دذالك أت سميسيد يا حلك دذاشيد وحوين بيكن نغن كرتا بريتو يا هوش عين كاسة هوش أس أدب نقدر دار ميا شعبكو يا وقت قال تشوجو وقت يقولنا وأدق يا سمير كان كود دار ميا يدو قاتك والله وما جايا والله وعايا يا qarba ku soo far baxsan iyo burka la soo qararay deeramka ku arkaan dulqaadka iyo waxaan ku yiraahdaa iyo wixii lamida waa ku si dardaarmaya insha Allah ta'ala waxa weeyaan odaynimada iyo waay aragnimadu de kula socota wax weyn ah shacabka faahfaahsantii taana waa dardaarmi la madaxweyne waa iga dardaaray saam mar dambe soo arki doono ilaahay ba garanay oo madaxweynayaasha si loogu soo galaa adag anagu albaabada guriyahan joogno waa masaajid oo iska furan yihiin لكن لحظة كوارت وعدكتا كلمة دردار يدر إلهي بيغتا وكان ساق ولا دردار من إلهي نوحن كبرية كل ما كلو من أكسنا نسوكا يكين حيل كاعد هيسا أديقا إيه رقا كلنا إلهي نو إذن كو أسطر هرمان الدنيا آخرنا إلهي إذن كسيبان الله كو دردار من صلى الله وسلم على نبينا محمد وما سنتي وحي آن خالدين الرالي هذا وحي آن أصيبان الله قيوي سبحانه وتعالى مدن الوحيني دمان wasiirada iyo madaxda wa salaamantihiin waxaan salaan idin kaga siigaa markaza tawfiiq islaami ee degan norway runtii ah masjidka ugu weyn ay muslimiintu halka ku leeyihiin soomaalida ku leeyihiin waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweyntii albaabada leeno furay ee khayrka halkan ka dhacay oo run ahaantii iyadoo markii ugu horeysay ay tahay hargeysa aan imaado hadan runtii waxaan halka kala baxay in ay tahay meel runtii uu qofku aad u jeclaado inuu ku soo laabtan runtii u jeclaado waan ku faraxsanahay albaabada furan
إيه خيرك أمرك لأنه سامح إلهي سبحانه وتعالى كأبا المريو مسؤولية ده هيسان إلهي سبحانه وتعالى قرب كين هجله وجزاكم الله خيرا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بروتوكول كلكم في يعني أنا وكوب عندي لكن على هاي ما ضحتنا والسلام أنت هاي ددوير أنا والسلام يا أنت أوح الله دفع وحويان وأوننا ندين مهاد نغنو نوضن كا نبتقلية ديسا إيو بروغرام كاسيان ودني سيدي فضوضي دا ونوغو هرقالي دولدنا عراقي الوكينين شعبنا عراقي الوكينين سيفضوض ورنتي آد وفضوض ووقب صومي إلا إينا محنك الرجين يا سبحانه وتعالى وحي خير كتشرين ونوضا وافتشيو وحي شير كتشرين إن إلهي سبحانه وتعالى إينا قا إلاليو ودعيني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أنت كذب مهد إلهي سبحانه وتعالى كذب وحا شرف نؤه ما أنت إن مذن مذحوين أذنو عزمتي مجلس كاقي يا مقر كاقي adiga iyo madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhamaan madaxda halkan ka soo qayb gashay aad baan ugu faraxsanahay runtii alxamdulillaah istiqbaalka iyo soo dhaweynta oo runtii maynan hadda nagu bilaabanin diyaaradda la nagu hor yimid aad iyo aad lanoo soo dhaweeyey runtii waxaa lana dareensiiyey annagoon yacni madax iyo maamul iyo midna qabanin inaanu wasiirar oo kala nahay ama madax nahay baa lan dareensiiyey meesha sida gaarkaa lanagu soo dhaweeyey oo v b i b da miyaa la yidhaha sidaasaa lanagu soo dhaweeyey alxamdulilah arrintaasina waa arrin aad idinku amarteen weeye allah idinka abaalmariyo waa idinku ducaynay inta meesha aanu fadhinay mu'tamarku uu socday kulankaa diineed uu socday waxa ugu weyn aan isleenahay waa uu ka xasilay oo waa laga helay waxa weeye waa duco leannahu ummad badan baa isu timid qof khayr ku jira ilaah baa og kuweenaa meelaha ka hadalda ee sheekh sheekhda la leeyahay ilaah baa xaalkooda og laakiin dad fara badan oo laga yaabaa inay iska qarsoon yihiin oo dadka ka mid ah ayaa ducada meesha lagu ducaynayo aamiin ay odhanayaan baa ilaahay subxaanahu watacaala ajiibayaa marka muslimiintu inay kulmaan oo shir yeeshaan ay wada ducaystaan khayr badan baa ku jira nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaaru u tilmaamay ducada jamaaciga qofku waa iska ducaysanayaa weliba markuu habeenkii keligiiho ilaahay u baryayo ducadiisu insha allahu waa mustajaab laakiin si gaaru nabigu wuxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maa dacaa qowman waamana bacduhum ila ajaabahum allah jamaaca isuma timaado qaarkoodna ma duceeyaan qaarkoodna aamin ma dhahaan ilaa ilaahay waa ka ajiiba deesaan la soconnana adduunka iyo aakhiradaba gacantu ilaahay gacantiisay ku jiraan cize iyo sharaf ilaahay gacantiisay ku jiraan wax alla waxa khayr ahayn rajaynayno xukuumatan wa shacban ummaddaas meel kasta joog soomaaliya oo dhan meelay joogta iyo khaas ahaan ummaddeennaan alaalaheen somalilan xukuumaddooda iyo shacbigooda iyo waxaa la rajaynaya khayr ahayn la sheegayo walaalkeenu ka dhawaajiyey dad badan oo faqri iyo masaakiin iyo marad iyo xanuun iyo intaba ay jiraan dee kan rafcin kara waa allah subxaanahu watacaala biyadihi kullu shay marka dariiqada keliya ilaahay wax laga helaana waa in laysu beenbeheeyo oo la baryo oo si miskiinnimo ah weliba loogu sheegto ilaahay markuu nooga sheekeynayay zakariya calayhi salaam nabiyadii ambiyada ilaahay ka mid ahaa baryadiisa ilaahay noo soo siduu wax u baryey baa ilaahay nooga sheekeeyey dikru raxmati rabbika cabdahu zakariya oo muxuu igu ducaystay muxuu yidhi qaala rabbi inii wahana alcadmu minii ilaahu lafahaygii waa jilceen washtacala alra'su shayban timtaydii waa cadaatay
وإني خفت الموالية من ور يعني إلهي ما بهن إلهي وأوجيه إنه جبهبي وداء نقضي ولا فيه شيء جلعين هذا إلهي وش هجنا يا حلو إلهي أنت هصورنا هيسته وحقيقة درم وليبه سلامت هيدينا وعقيمة وحمرنا شو أنت هصور لبا شو تجي أنا هذا كويدي سنة يا ويل إشي وأتي له بشاري إلهي ونقبر ونبر يا سيدا أنه شو بنبهين أنه ونقبر إنه أنه هو أشتكون وش هجنا marka kulligaan hortaas aanu isfarayna xilka iyo madaxtinimada Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu idin ku sharfay inaad Ilaahay la hoos gashaan bariyada Ilaahay aad badishaan Ilaahay idin ku garab galo nagana way idin duceynayna insha Allah mid yar oo ku waxaan wadanka waxaan ku aragnay oo nu ku faraxsanahay oo nu aadi aad Ilaahay ugu mahadinayna nabad galiyo waxaan oran kara anoo ina mujaamala iga ahayn oon cidna ugu dhawaanayni oo cid garaada kugu siinaysay cidna aysan jirin meel ay ka jirtay adduunka inay yartahay nabadgelyada halkan taala muddo waxaan u maleeyay 2 sano mise 3 sano ka hor baan qolo reer qadar isa soo raacnay oo niman culimo waaweyn oo dakhaatiir ay ku jiraan raborka la naga soo dhaweeyay sheekh Ismaaciil iyo aanu ku soconay iyo jamaacadii dacwada si wanaagsan baa la noo soo dhaweeyay gaari fiican baa lana saaray markii aan xogay soo soconay way arkeen wadooyin iyo traffic iyo askar wadadii kala hagaajinaysi iyo markii ay arkeen dhismihii iyo ayay af carabiga ku sheekaysanayaan ninkana wadaana af carabiga uu yaqaanaa mana oga inuu af carabiga garanayo iyagu waxay dhahaan subhanallah hadii bilaad fiha xukuuma xukuuma ka jirta waxaanu maqalayba in meeshaasi waxba ka jirine ninkii Ismaaciil baa loo jiray oo gaariga nagu waday oo markuu xantoodii maqlay buu wuxuu yiri Sheekh Cabdirashiid waxaan doonayaa nimankan inaan suuqa si mariyo ma si marin karaa haa ina mari baale suuqu nagu lixiyay saa waxay u tageen lacagtii oo kurjada oo iska taal oo weliba goor duhur ay ahayd oo dadku kala rawaxeen wiil yar intuu la joogo weliba intuu lagu heesii saartay iska jiifo hurdaba waa maxay waxaan waa lacag baa la yiri inta doontaad heli kartaa haddana markaasuu na leexiyo suuqii dahabka oo ay fowdle yar joogto dadkii kale ka rawaxeen waya madaxay qabsadeen wallaahi bay dhaheen amniga meeshan yaal inuusan wadankeenu un khatar baanu ka nabido dowladda ka taagantay waxaa Ilaahay baa laga helaa Ilaahay baa keenay amniga Ilaahay baa keenay xogay bani aadamku markuu amni iyo barwaaqo iyo uu dareemana duqyaan iyo xogay talaxtag baa ku yimaada kala inna linsaana la yadqa arraahu istaghna horta in ilaahay aan ku shukrino in ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu muhiimsan waa amni istiqraar kaasa ilaahay na siiyey wadankeena aan ku aragnay alxamdulilah aad iyo aad inaan ilaahay ugu mahadino mahadda ugu weyn een ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadinaynana ay noqoto inaanu ku shukrino wa shukruhu taacatuhu taacadiisi in aynan keenin arintaas iyo amniga iyo istiqraarka in aanu rabbigeen subxaanahu wa tacaala aanu ku caashino alxamdulilah khayrka aanu ka aragnay madaxda intaanu la joognay wasiiradiina soo booqanayay in dadaal xoog leh lagu jiro oo aada iyo aada u weyn sidii loogu hortagi lahaa wax alla waxa diinta ilaahay ka hor imanaya fasaadka iyo fisqiga iyo fujuurka adduunka meel kasta ku faafay sidii loogu hortagi lahaa oo khamriga ay ka mid tahay naga farxiyay wasiirkii arrimaha gudaha xalay noo sheegay in dagaal xoog leh lagula jiro mukhadiraadka oo la og yahay dhibaatada maanta ay tahay marka warku yusan ila sii talaxtagin waxaan socodkeena uu ahaa inaanu idiin mahadcelinno soo dhaweynta aad iyo aad u wanaagsan iyo qalbiga furan in loo kala hadin xukuumatan wa shacabana loo kala hadin inaanu idiin ku mahadinno inaanu idiin sheegnayna idiin ducayni ilaahay idiin barinna insha allahu tacaala ilaahina subxaana wa tacaala hormar iyo barwaaqo iyo